Abrahamishka shasha ker ya hoyo yin isugu jira huwa yelo yiweliba kuwa aragala agirsiyay lacago hayso dhibteen walaalo muslimiin ah oo ku nool dalka dibadiisa iyadoona lacagaha si la sheegay in loo soo wakiishay Yusuf Xamuud warbixin umurtaasi ku saabsan waxaa dhamaystiraya Cabdishakuur Cabdullaahi Axmed Cabdishakuur shasha dalyaro Soomaaliyeed oo ku nool dalka Mareykanka gaar ahaan Washington City ayaa lacago soo gaarsiiyay hooyooyin danyar ah oo ku nool magaalada Jawhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle kuwaas oo isugu jira hooyooyin haysta caruur agooma ah hooyooyin da iyo hooyooyin markaas aragala waxana lacagtani lagu soo wareejiyay Yusuf Xamuud Jarras oo ah waraal Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Jawhare caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle waxaana lacagtani uu qaybiyay ilaa 14 haween ah kuwaasi oo aad arkaysaan muuqaal ahaantooda waxaana ay ahaayeen dadkan lacagahan la siiyay kuwa u baahnaa maalinta ciidda oo maalmo un ay naga xigto ayaana la rajaynayaa insha Allah inay ku iibsadaan lacagahaasi markay ku tukan lahaayeen salaadda ciidda sidoo kalena ay ka dhigtaan cunnadii maalintaasi ay ku afuri lahaayeen haddaba qaar ka mid ah hooyooyinkii lagu wareejiyay lacagtan ayaa uga mahadceliyay walaalaha muslimiinta ee lacagtani soo dhiibtay Yusuf lacagtii waa noo keenay waa ka gudoomnay khayr alla anay siiyo meeshaa joogtina caafimaad khayr qabaan rajaynaynaa idinkaana ilaahay wax khayr qaba alla an siiyo cadaawada alla anay qabto sharta alla anay jaa shaydaan alla anay waa noo deeqdeen alla anay deeqo intii walaal oo la soo dhiibtay madaxda alla ka shuba meeshii dowr khar alla ku siiyo waa u soo duceeyay ninkii waalidkii oo soo dhiibtay inaan soo aadi anoo keenay khayr aan ina jeynaynaa maasay aan soo gaartay kor ilaah anii dhiib kor ilaah anii dhiib waxay kor lacagta aan soo gaartay soo dhiibtay waxaan soo dhiibtay waa helnay ilaa kaani Yusuf Qandalaan oo lagu soo dhiibay waana helnay maga alla maga rasuul arsoo asxaabta jisakalla waa qabahad waana soo gaartay waxay noo soo dhiibteen kii soo dhiibii kii nasiibo magan alla maga rasuul xoogiina xoog murad waxa uu ilaahay nigama gali sharti ee shaydaankan allaha niga qabto gacanta soo gaartay magan alla maga rasuul muraadkiin ilaahay asaan asxaan tii sakale alxamdulillaahi caalamiin waxay noo soo dhiibteen oo korka soo dhiibteen kor alla aniga dhigo wixii waana soo gaareen waana la keenay waa qaadanay labad ku jooga meeshay joogtiin kigeeda xagga iyo intaba maga alla maga rasuul waxay sinoo soo dhiibtay waa helnay maga alla kan gacantii kurasi la anig yaa waa ku iidaysanaynaa maga alla maga rasuul ilaah waa helnay lacagta waa helnay waanu soo dhiibi wanaag nabadan kuwada qaadin Yuusuf Maxamed Jarras idaka kulu nabad alla anii siiya nabad alla anii siiya nabad alla anii siiya maanta iid waxaan ilmaha wax ugu gadanaa la'anay hadda waa helna alxamdulillaah maanta horena dukaanka aadayna dharkoodii ugu soo gadanay qaar ilaa aan isii aqoon darba ka duceysteen Yusuf Xamuud Jarras oo ah walaalkii muslimka ahaa ee ku sugnaa magaalada Jawhar ee loo soo wakiishay lacagtan ayaa isla yiri bismillaahir rahmaanir rahiim wa salaatu wa salaam ala rasuulillaah waxaan ku jiraa bishii barakeysnayd aakhirkeedii waxaan soo dhaw maalin ciidda saakinta waxaa u soo dhiibay lacag ay ku ciideen dhalinyaro degan magaalada waddanka Mareykanka gaar ahaan Washington magaaladiisa Stella waa ku farxeen ilaahay khayr agsii intii soo dhiibatay anaga Yuusuf Xamuud ahaan iyo wariye shaasha waxaan u xil saarnay inaan qaybino ilaah waanu guuleeyay waxaan rajaynaynaa khayr intii soo dhiibatay inta ka shaqaysay khayr ilaah siiyo ciid mubaarak wabillahi tawfiiq walaalaha muslimiinta ee ku nool dunida ayaa barnaamijka shaashaa keer waxa ugu baaqaya inay caawiyaan dadka danyarta ah
ee ku nool guud ahaan dalka Soomaaliya gaar ahaan magaalada Jawaar iyagoo sadaqadkooda u soo marinaya markaasii barnaamijkan shaashaakeer Cabdi Shakur Shaasha Afrika Cable TV Jawaar